doorashadan ay ku tartameen laba musharax oo kale ah Aamiin Barre Yare iyo Maxamed Cabdiqani Jaamac. Waxa uu ahaa kursiga loo tartamayay guddoomiyaha guud ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan safaaradda Soomaaliya ee dalkan Uganda, waalidiin, ganacsato iyo qaar ka mid ah ardayda wax ka barata dalkan. Doorashada u dhacday qaab qarsoodi ah waxaa lagu kala guuleysanayay codad haldheeriya, waxaana codeeyay 15 guddoomiye oo ah guddoomiyaasha ardayda jaamacadaha ee dalka Uganda. Guddoomiyaha guddiga doorashada Cabdixafiid Xasan Maxamed ayaa ku dhawaaqay natiijada. Waxaan hadaan ku dhawaaqo natiijada. Aamiin Barre wuxuu helay 8 cod, Maxamed Cabdiqani Jaamac wuxuu helay 7 cod. Sida codad halaaba ma jiro, sidaa daraaddeed guddoomiyaha ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda waa Aamiin Barre Yare. Guddoomiyaha cusub ee ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Aamiin Barre Yare, ayaa u ballan qaaday ardayda uu guddoomiyaha u noqday inuu ugu shaqeyn doono si cadaalad ah. Walaalayaal, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad idin sheegayaa inaan anigu diyaar u ahay in aan la shaqeeyo ardayda Soomaaliyeed, anoo ku hadlayo qof walba oo ardayda dalka Uganda ee jaamacadaha dhigato afkooda, matalana mas-uulna ka ah. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan si dhow ula shaqeyn doono walaalkayga ah, haddana ka socdo safaaradda waxbarashada, walaalkay Axmed Saciid, aad baan ula shaqeyn doonaa insha Allahu tacaala. Qof walba oo mas-uul ah ee ka tirsan mas-uuliyiinta Soomaaliyeed, guddoomiyaasha ardayda, qof walbaba wuxuu ila noqon doonaa saaxiib dhow, waxaana ka dhigan doonaa mid cadaalada ku shaqeeyo. Maama Safiyo oo ka mid ah guddigii marjaca ee doorashadan ayaa sheegtay inay ka marqaati yihiin in doorashadani ay ku dhacday si xor oo xalaal ah. Waxaan ka marqaati ahayn maanta in uu xaq ku dhacday. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaasha jaamacadaha, waxaan leeyahay keep it up. Sii dadaala, guusha aad gaarteen maanta waa wax lagu faano, wax lagu daydo. Inta ka badanna waxaa idin sugaya gurigeenni dambe, back home. U qaybsanaha waxbarashada hidaha iyo dhaqanka safaaradda Soomaaliyeed ee dalka Uganda, Axmed Saciid Yuusuf, oo tiir dhexaad u ahaa qabsoomidda doorashadan, ayaa soo xiray munaasabadda. Ilaaha mahad iska leh horta ardayda Soomaaliyeed meesha ay ka timi iyo maanta meesha ay joogto, wax u baahan inaan mahadda ka sheekeyno uma baahna, maaha, waa wax qof walba ogyahay. Arday kasta oo Uganda jooga wuu ogyahay xaaladda ardayda Soomaaliyeed ee Uganda ay ku sugnayd 10 sano ee la soo dhaaf. Maanta waxaan qirayaa in ardaydii Soomaaliyeed ee Uganda ku dhaqanayd ay heleen hoggaankii saxda ahaa oo ku soo baxay dastuurkii ay degsadeen. Guddoomiyaha hadda loo doortay ardayda Soomaaliyeed ee ururka Uganda wuxuu ku soo baxay dastuur, waa guddoomiye dastuuri ah, dastuur ardaydu qortay ayuuna ku soo baxay, doorasho lagu heshiiyey ayuuna ku soo baxay. Waxaan qirayaa maanta cadeynayaa ururka ardayda Soomaaliyeed ee dalka Uganda inuu yahay guddoomiyaha cusub Aamiin Barre. Si kastaba ha ahaatee, doorashadan ayaa waafaqsan dastuurka ardayda Soomaaliyeed ee dalkan wax ka barata, waxayna ku doorteen guddoomiye rabitaankooda ku yimid. Aliyara Cabdiwahaab Aadan, TV-ga Dalsan, Kampala.